بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنو ونكسن داود يالهل كان وجانال كان نحور كورار كان كلنا يوتيوب كوحاد كسو رواتان برامشرات كان قضبادا اقوة وين ان داود يال كسو قادان دوننا برامشرات كان وحاكم من نقونية دورشادا قلاع شعب كاباربان كفدرال كسماليا ايا وليسي ابسميلا وقصو عاني ساحرما دولد قبلات يدا دالكا halkan ayaa daawud yali kugu soo gudbi doona kuraas qaar oo ka tirsan golaha shacabka oo doorashadoodu lagu qabtay magaalada Baraabe madaafi ayaa lagu garacay hoolka ay ka qabsoomaysay doorashada falaqeyn ayaa daawud yali ku sameyn doona khasaaraha ka dhashay madaaficda lagu garacay hoolka ay ka dhacaysay doorashada Baraabe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kursiga dhaafsiyay xildhibaan dalxa oo kamida taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo hadaba maxay tahay sababta ku kaliftay halkan ayaa daawud yaalidi kugu soo gudbi doona xildhibaan dalxa oo arintaasi ka xun ayaa warbaahinta u waramay muxuu ka yiri arinkaasi sidoo kale daawud yaal waan soo qaadan doonaa hay'eeshaynta aanan gudagelin waxaan daawude ka dalbanayaa oo ka codsanayaana muqaalkan laag saarto labada agta asxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaysa inta badan xarumaha loo asteeyay inay ka qabsoonto doorashada magaalada Baraabe oo ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyay inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ayaa waxaa laga iba furay doorashada balse halkaasi waxaa lagu garacay madaafiic oo markaasi aan la garanin jihada ay ka yimaadeen balse loo maleynayo in ay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasi oo halkaasi ku sugan waxaa inta ugu badan la isweydiinayaa waxa oo ilaa iyo hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziz Laftigaran uu suubilayay amniga maamulka iyo goobaha ay ka qabsoomayso doorashada madaafiic Baraabe lagu weeraray maanta ayaana waxa ay sababeen dhimasho iyo sidoo kale dhaawac faafayna dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta lagu qaaday gudaha magaalada xabeedka Baraabe oo ay haatanba ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen qaybo ka mid ah magaalada gaar ahaan xaafadda Dayax oo ay ku taalo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya taas oo ay haatanba ka socoto doorashada baarlamaanka ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku dhimatay weerarkan halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale sida ay noo xaqiijiyeen goob joogayaal ka agdhowaa goobta uu madaafiicdaasi ay ku dhacday dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirta weerarkan maadaama madaafiicda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin markaasi shacab sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee loo geeyay Baraabe inay sugaan amniga doorashada ayaa howlgallo sameeyey kadib madaafiicda lagu garacay magaaladaasi balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ka bixiyeen weerarkaasi xaaladda ayaa haatana mid degan waxaana weli socota doorashada Baraabe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhawaada 10 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda lagu doortay magaaladan oo ay maanta markaasi ka bilaabatay doorasho ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed si kastaba ahaatee ammaanka doorashada ayaa marar badan laga digay in la carqaladeeyo ayada oo khubarada amniga ay hore u sheegeen in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto mashquulka lagu hayo doorashada maadaama saraakiisha ciidamadu ay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab madaafiicdan ayaa waxa ay sababeen khasaarooyinkaasi isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba cabsi soo wajahday dadka shacabka barmageedada ah ee halkaasi deegan ama markaasiba ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana halkaasi waxa uu markaasi doonaya in uu ku qabto doorasho boob ah oo u janjeerta dhanka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya kuraastii ugu horeysay ayaana maanta lagu doortay magaalada Baraabe waxaana la isweydiinayaa cidda ku soo baxday doorashada ka dhacday magaalada Baraabe oo ah magaalada rasmiga ee markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya
magaalada Barab ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay degmadaasi. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee deegaan doorashada labaad ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaano cusub kadib doorasho ka dhacday Baraabe. Kuraasta doorashada la qabtay ayaa kala hoob 165, hoob 161, hoob 44, hoob 16, iyo sidoo kaleba hoob 152, kuwaasi oo aan loo gelin tartan adag. Yaa ku soo baxay adeynu markaan eegno kursiga ugu horreeya hoob 165 waxaa ku guuleystay Saalim Caliyo Ibro oo helay 70 cod. Kursiga labaad hoob 161 waxaa ku guuleystay Yuusuf Maxamed Aadan oo helay 80 cod. Kursiga saddexaad hoob 44 waxaa ku guuleystay Maryan Maxamed Cali oo heshay 73 cod. Kursiga afraad hoob 16 waxaa ku guuleystay Xuseen Cali Xaaji oo helay 81 cod. Kursiga shanaad ee ugu dambeeya waa hoob 152 waxaa ku guuleystay Cabdullaahi Cumar Abshiro oo helay 83 cod. Doorashada ayaa haatanba doorashada ka sii soconaysa magaalada Baraabe, waxaana la gudagalayaa kuraasta kale ee xigta ee la qorsheeyay in markaasi isla maantaba lagu qabto magaalo xabeedka Baraabe. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamul goboleedka ugu horreeya ee dhaqan geliya ama dhaqan geliya deegaan doorashada labaad, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo u xil saaran arrimaha doorashooyinka heer federaal taabagelinteeda. Markaana daawad yar hadeen eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku tumanayaa xuquuqdii ay lahaayeen muwaadiniinta kasoo jeeda maamulkaasi. Tartanka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku reebay markaasiba ka reebay shaqsiyaad miisaan leh isla markaana wax gal ama markaasiba waxtar u lahaa qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagren ayaa doorashada ka joojiyey Professor Cusmaan Jawaari, kaas oo mar soo noqday amaba in muddaba ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Professor Jawaari ayaa ka reebitaankii laga reebay doorashada waxaa lagu macneeyey mid lagu wiiqay ama lagu niyad jabiyey bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo u ooman dowladnimo. Baarlamaanka waxaa lagu soo daadgureynayaa oo lagu soo markaasi gelinayaa ciidamo ama saraakiil ciidan, kuwaasi oo dhanka iyo ammaanka khibrad u leh balse aanan khibrad saa'id ah aanan u lahayn sharci dejinta markii la yimaado. Professor Dalxa ayaa sidoo kale ka mid ah shaqsiyaadku madaxweynaha Koonfur Galbeed ka reebay doorashada, waxauna shaaca ka qaaday in laga reebay tartanka doorashada ee Baraabe. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo 15 sano ee lasoo dhaafay ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqday in laga reebay tartanka doorashada kadib markii la shaaciyey xubno kale oo ku tartami doona kursigiisa hoob 80. Guddiga doorashada ee dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa 13 kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo Baraabe, waxaana kuraastaasi ka mid ah hoob 80 oo Dalxa ku fadhiyey 15 sano ee lasoo dhaafay. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in abraaci loo baahnaa aan loo marin tartanka kursigiisa oo odayaashii saxda ahaa ee beeshiisa aan talada laga qayb gelin, isagoo shaaciyey in dad kale oo aan beesha ahayn ay hoosha wataan. Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriil ayaa la shaaciyey inay ku tartami doonaan kursiga xildhibaan Dalxa, 26 musharax oo u kala tartami doona 13 kursi ee lagu bilaabayo doorashada Baraabe ayay qayb ka yihiin xubnahaasi ku loolami doona hoob 80. Odayaashii sharciga ahaa ee beeshu ay lahayd sida Suldaanka iyo Nabadoonka Guud iyo labadii bulshada rayidka waa kuwiiba lama aqbalin, ayuu yidhi Professor Dalxa. Xildhibaan Dalxa ayaa xusay in ergada kursigaasi soo dooranaysa yihiin kuwa uu soo gudbiyey musharaxa sida uu sheegay kursiga loo xiray. Professor Dalxa ayaa la weydiiyey in sanadkan uu musharax yahay iyo in kale, waxa uuna sheegay in go'aankaasi aan laga sugin oo mar hore go'aan laga gaaray kursiga beeshiisa, isagoo carabka ku dhuftay in qof gaar ah lala doontay. Aniga waxaan ku faraxsanahay in la idulmiyo, haddiiba ay dhaceyso kii wax dulmiyey in aanan noqon oo birito aan Ilaah subxaanahu wa tacaala la hortegin
oo markaas aan qofkii la dulmiyay aan noqdo ay yiri Professor Maxamed Cumar Dalxa. Dalxa ayaa ka mid ah xubnihii sida weyn u taageersanaa madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo saaxiib dhow yihiin Cabdicaasiis Xasan Maxamed Lafdagaran oo iska markaasi leh go'aanka kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada markaasi ama deegaan doorashooyinka ay ka dhacayso doorashada ka qabsoomaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa muuqata in Dalxa ku qasaaray saaxiibtinimadii Farmaajo oo la iska tuuray sidaana lagu dhaafiyey kursigii uu muddada dheer ku matalayay beeshiisa. Gudaha Daawud Yar waa inagaynta Abraham Shiroodka Jeneralka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalkan laga noo saar subscribe noo saar Jeneralka Faraga Muraalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale Daawud ee muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena Daawud Yar inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.